بسم الله الحمد لله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. markale ku soo dhawaada barnaamij kobci fikirkaaga. gestational diabetes waa macaan ama cudurka macaanka ama cudurka diabeteska la yiraahdo ee ku dhacda haweeneyda markay uur leedahay. That's why waxa la yiraahdaa gestational diabetes. macaanka kaliya waxa ku dhacda haweeneyda markay uur leedahay bis. waxa ogsoonaa marka ay wax cunto dabaatana cuntada ay u dhacdo caloosha ee mindhicrada ku wada yarar ama xiidmaha ku wada yarar ay waxay sameynayaan ay ka nuugayaan glucose ay cuntada ka nuugayaan dabaatana waxay sii raacinayaan ay ku darayaan dhiigga ay ku daraysaa glucose dabaatana markiiba yani blood sugar kaaga ama heerka sokortaada ee dhiig ku jirto way rakacaysa. dabeetaba markiiba waxaa shaqaynaya pancreaska ama ganaca wax la yiraahdo. dabeeta markiiba wuxuu sii deynaya wax la yiraahdo insulin ayuu sii deynaya markiiba. insulintu waxay sameynaysaa jirka ay waxay yani dhiigga ay waxay ka saaraysaa sokorta ay ka saaraysaa inta u baahnayn. dabeetana markiiba waxay ku kaadinaysaa beerka iyo murqaha ay ku kaadinaysaa si uu qofku hadhowti mar kale u isticmaalo. alright, qofka markuu diabetes yahay inta badan waxa dhacda ama cudurka macaanka uu qabo waxa dhacda yani ganaciisi intii loogu talagalay insulin ma soo saarayo ama gebi ahaanba ma soo saarayaba. qofka marka insulin buu qabaa yani wuxuu qabaa diabetes weeyaan qofka marka. haddaba gabadha markay uur leedahay ayaa waxa dhacaya maadaama mandheerta ay soo saarayso wax la yiraahdo estrogen iyo progesterone ay soo saarayso yani laba hormoon laba dheecaan la yiraahdo estrogen iyo progesterone la yiraahdo. dabeeta waxa jirka wuxuu bilaabaya inuu iska caabiyo insulin inuu iska caabiyo ama jirka ma soo saarayo intii loogu talagalay ee insulina. dabeeta gabadhii markaa waxay u nugushahay xaamilada ahayd inay ku dhaco cudurka la yiraahdo macaanka inuu ku dhaco ay u nugushahay. haddaba maxaa dhibaato ah ama khatar ay keeni kartaa macaanka ku dhaca gabadha markay uur leedahay? kow waxaa ugu horeeya ilmahaagu wuu ka weynaanayaa intii loogu talagalay sida caadiga loogu talagalay. taasina waxay horseedi kartaa inuu khatar timaado xilliga aad umusha ku jirto sababtoo ah yani baaxadiisa ama miisaankiisa ama koritaankiisa aad u xaadaya waxaa laga yaabaa meeshu ka soo bixi lahaa ay ku yaraato. dabeeta markaa waxaa kordhaya khatarta in canuga lagugu qalo ama cesarean section la sameeyo lagugu qalo ayaa khatar ugu jirta. dabeeta sidoo kale waxaa jirta biyaha ama dareeraha ku wareegsan canuga ayagana way kordhayaan ama way yaraanayaan intii loogu talagalay. taasina waxay sababi kartaa fool degdeg ah. sidoo kale waxaa laga yaabaa xilligii loogu talagalay inaad umusho canuga uu ka soo baxo caloosha uu ka soo dhacdhaco xilligii loogu talagalay ma xilli ka horeysaba. waxaa laga yaabaa canug ku dhinto caloosha dhexdeeda inuu ku dhinto laga yaabaa. waxaa laga yaabaa canugaaga inuu markuu dhasho uu noqdo yani miisaankiisa inuu kordho yani waxyaalo badan ama xitaa marka waxaa laga yaabaa inuu ku dhasho inuu wadnihii wax gaaraan inuu magarasa beerkii wax gaaraan inay keliyii wax gaaraan baad dhici karta. hooyadina waxay khatar ugu jirtaa inuu cudurka macaanka uu toos ugu dhaco markay umusho kadib. haddaba sidee baa looga hortagi karayaa cudurkan macaanka sidee baa looga hortagi karayaa iyo dhibaatadiisana loo yareyn karayaa? haddaba mar allaali markaa uurka yeelato waxaad u baahan tahay daryeel gaar ah sida aanu soo sheegnay videogii hore aanu soo sheegnay. haweeneyda xaamilada marka uur yeelataba daryeel gaar ah ay u baahan tahay. haddaba markii uur yeelato waxaad u baahan tahay markiiba inaad tijaabiso ina macaanka uu kugu dhacay inuusan kugu dhicin waa inaad tijaabisaa. sidoo kale yani wiiga 24aad iyo 28aad waa inaad dhakhtarkaaga la xiriidha si loo sameeyo wax la yiraahdo OGTT la yiraahdo waa oral glucose tolerance test loo sameeyo. waxaa la eegayaa ama la tijaabinayaa dulqaadka jirkaaga u dulqaadan karaya glucose-ta ayadoo lagu siinayo glucose lagu siinayo sidoo jirkaaga u manage garan karayo.
haddaba dhakhtarka wuxuu ka oranayaa 8 saacadood adigoo sooman waa inaad timaadaa, ha soo cunin aan soo cabin waa inaad timaadaa. dabeetana waxaa la eegayaa glucose levelkaaga la eegayaa, dhiig yar baa lagaa qaadayaa, glucose levelkaaga la eegayaa. dabeeto markiiba waxaa lagu siinayaa yani 75 gram ee glucose sokor ay lagu siinayaa cabaysaa, yani biyo ahaan baad u cabaysaa. dabeeto markaas saacad kadib ayaa la tijaabinayaa, mar labaadna waxaa la tijaabinayaa 2 saac kadib ayaa la tijaabinayaa qaabka jirkaaga u manage gareeyay glucose-taasa u manage gareeyay. haddaba marka aad sooman tahay, markii dhiigga laga qaado dhiiggaaga waa inuu ka yaraado 5.1 waa inuu ka yaraado millimole per liter, waa inuu ka yaraada 5.1 millimole per liter waa inuu ka yaraada, ama 5.1 waa inuu ka yaraadaa. wadamada qaar waxaa la isticmaalaa unit kale oo ah yani milligram per deciliter la isticmaalaa. tirada aan ku sheegayo waxaad ku dhufanaysaa 18 si aan markaa yani milligram per deciliter u hesho. dabeeto saacad kadib ayaa lagaa qaadayaa, saacadda kadib waa inay ka yaraataa yani 10 waa inay ka yaraataa millimole per liter waa inay ka yaraataa. haddana 2 saacadood kadib baa lagaa qaadayaa dhiigga waa inay ka yaraataa 8.5 millimole per liter waa inay ka yaraataa. haddii intaa ka badnaato dabcan sukar baad qabtaa, dhakhtarkaagana markaa asagaa garanaya siduu kula tacaalayo. sidoo kale waa inaad wax ka bedeshaa, si aad khatarta uga hortagto waa inaad wax ka bedeshaa life stylekaaga, waa inaad wax ka bedeshaa, waa inaad socotaa, waa inaad jimicsi samaysaa, waa inaad dhaqdhaqaaq badan samaysaa, waa inaad cuntooyinka cunaysa magarasa wax far badan ka taxadirtaa, waa inaad qudaarta iyo yani cuntooyinka wanaagsan waa inaad badsataa. sidoo kale haddaad type 1 diabetes hore u haysatay, waxaad u baahan tahay in insulinta aad qaadanayso in la kordhiyo xilliga uurka leedahay. haddii aad type 2 ama macaanka noociisa labaad haddaad hore u haysatana aad qaadan jirtay kaniini la yiraahdo metformin iyo kaniiniyo kaleeto ay qaadan jirtay, waxaa u baahan tahay kaniinida in loo bedelo insulin loo bedelo inta aad xaamilada uurka leedahay. mafahamsa? halkaa ayaan istaagi doonaa insha allah.